tusowgee anuguwaan raadgadanayaa waa ku kaa saaxiib saaxiib anaan ku dhaa yadi raacaysa adigu waayadnagu tagsa unagan kule maaha haya gogola sii qaataan kuu soo qaadogola anaaba gogosha sheegay saaxiib adday socota waa taa socdaa sheeg ilaahay oo muslimka u birbiri ilaah wax dhibaha tusin bal isagiina aan u geeyo xajigan gabadha siinayba ina socday waxaan kuha aqalka naga hagaajin siilka ku liba waa sideedii hagaajintaa jajabtay inantiiba bal jaarka inay u wareegtaan u maleeyaaye aqalka jaarka inaan ka soo egiye ma joogtee maqsikeegiina ka daya khaliifkiina ka daya waayin bala unbaad sheegtaa marka na gabadhu ma dheere oladu reer geesaala ka eg reer geesaala abadii ku korata baa siga caweynaysa ma jirtaan arkaabay ma garanaysaa ya islaantiina geesa aqalkeegu baan tegay markii dambana inanteeda ayga tiridan qaadi kaymaha kasoo way maasaeelka dheeraadasiteeoaaaaoona kuu sheegaya kadibda waay ka diddaa la yidhi gabadhii kabaala lagu waa weye gabadhu hayse walwalba yaroo leedahay oo markaasaan eedadeedu anna walaashaya oo halkan duudiheedima dug marta ka wada degan ayay toddobaadkiiba marxiistaa oo halkaas ayay yara gaadhay ee wax broblemi ma jiraan ee inantii haddii la waayay adiguba sisi meeri odaygii hore ya magaca bilaasha ma baxo ya iimaan maydan ya hore laakiin waa inaan hayhay soo nabad maaha haye walagu salaama waar nabadna garan maaye xaggaaga soo nabad maaha waa la fiicanya waxaan ku idhi inantii dhud ee ahayd way socotay way socotaa xagoo socota siliskaana ugu kaa dhigtay oo waxay tiri tusowge darkeen hadda oan garanayaa siliska xagee tagtay baa tiri markii ugu dambaysa dariiqaasay ka baxday waa markaan dariiqaad arkays kaa cad ma magaaday gashay may magaalada way ka tagto duurkaan galayaaba tii dibadda duurka cidlada oo way iska tagtay way iska tagtay ha halkeebay marka halkee waxay martay dariiqa kaasoo ma arkaysa
Thank you.